مدحوين كو حيغان كبونتلان ايا وحا وحرقا كجري ورشد بيها معان سميسي تشوبا او ديبلو عسريي سيدا او وركان ينوغو صدري وريهن محمد سعيد يوسف مناسبة حرق اللي جري ورشدن عصوبة بيها النظيف كأسو سارتا ايه تشوبا وحكا قيب غلي مدحوين كوحيان كبنتلان عبد حكين عبد الله عمر عمي قدومي كوحيان كالباد بارلمان كبنتلان حبنا كم إذا قولها وصير هذا قنع ستو يبلشد قيب هذا كردوان موارق محمود هو كم إذا قنع ستا ده هير قلي ورشدن عصري قاهو لشيغي إنا يتهاي مدسي أوتوماتيكا وشقين إساء هيا كور رمي ورشدن عصوبة وحيا بهاي كيدوان تهاي ورشدها كلا وحانو كيني ورشدي وغو الرئيسي سوماليا لكينو ايه اوتوماتيك ورشد لميده اوتوماتيك ما تالو اندينا كو اركتين بيو waxay ka soo baxayaan wax la yaa bore hole ama eelka waxay imaanayaan tangi waxa qaadaya BFC ama caag ba qaadaya waxa qaadaya dynamo waxay u tagayaan wax la yaa filtration bay sameeyaan oo 6 times ah up and down ah mid walba waa laba jeer waxay tagayaan wax la yiraahdo membrane oo biyaha ka reebaya jeermiska biyaha kala saaraya biyaha macaan iyo biyaha qaraar kadibna waxay aadayaan wax la yiraahdo ultraviolet ma UV kadib waxay aadayaan wax la yiraahdo ozone kadib waxay tagayaan final productiga waa oromaariga weeye meesha ka soo baxaan ilaa meesha ka baxaan wax binaadan oo taabanaya male waxaanu ka guurnay packagingkii waxaan u guurnay plastic baan u guurnay bac baan u guurnay waxa garan ka dhaan juhdiga inta leeg waxa jooga khubaro chinese ah nin biyaha engineer ah oo quality controller iyo nin ah mechanical engineer xalima cali biyood oo kamid ah haweenka garowe ayaa ganacsatada warshadan maal galisay uga mahadcelisay waxayna sheegtay inay baahi weyn dabooleen biyahi xaradaha oo qaaliga aan waayeynay abaar iyo kulayl warshad inaga kaafiday bay ahayd marka ragii keenay oo soo alifay shirkadaas rag iyo dumar badadkii lacagta kulaha ama gacanta kulaha ama maskaxda kulaha waxaan leeyahay allah jisadooda khayr ka dhigo xasanaad bay shaqaysteen gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheikh Cabdisalaan ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta ganacsatada dalka iyo maalgashiga waxaan qaba aniga warshadan Jubba iyo kuwa lamidka oo yararka ayo dalka laga furay inay iridaas inay xirtay waana arin lagu faani karo ilaahay baana mahadda iska leh waxaan rajaynayaa ganacsatada kale inay iyaguna ay irido badan xiri doonaan oo wax badan oo aynu wadanka gudaheeda aynu ku haysano oo aynu ka sameysan karno inay keeni doonaan oo sameyn doonaan madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdi Xakiin Cabdullaahi Cumar Camey oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa ugu hambalyeeyay ganacsatada hirgelisay warshadan casriga ah wuxuuna tilmaamay in cid walba oo dibadda ka keenta wax dalka laga helayo canshuurta lagu kordhin doono si loo dhiirigeliyo maalgashiga iyo wax soo saarka dalka waan kugu hambalyeynayaa inaad keentay shirka warshad casri ah definitely way noqonaysaa inaannu canshuurta ku kordhino kuwa kee keenaya meelo aan fogfog oo aan bullaan ahayn biyihii la cabayay iyadoo maanta lagu sameynayo gobolka bullaan gudaheeda lagu sameynayo in laga keeno meelo fog uma adkaysan doono umana dulqaadan doono run ahaantii siyaabaha ay ku soo galaan ama si toos ha ahaata ama si dadban haate hay-adaha amniga yunbaa loo xilsaaraya iyo kuwa cashuura haddii lahay ogolaado taa iyada intaasaan kaga tegaya qof kasta oo muwaadina ama aan muwaadin ahayn hadduu rabo inuu dalka investment ku sameeyo maalgashi ku sameysto dowladdu waa gacan qabanaysaa waxa laaliya wixii tasiilaada facilitationa ay dowladdu u samayn karta ayay u samaynaysaa diyaarna waauna annagu waxa weeyaan cashuur dhaaf baanu samaynaynaa wixii dhul doonaya dhul baanu siinaynaa maxamed saciid soomaali channel garowe